waxa kaloo jirta ilaa xalay socotay inay xukuumaddu ilaaladii gudoomiyaha xisbiga wadani ay doonayaan inay qaarna ka haysteen qaarna ka qaadayaan oo leeyahay soo baxa qaarna ay doonayaan inay xidhaan arrintaa waxaan u aragnaa inay tahay kicin kale gudoomiyuhu in nabadgelyadiisa la ilaaliyo oo si sharci ah loo ilaaliyo oo ciidanka qaranka uu ilaaliyo xaq buu leeyahay xisbiyaduna xaq bay leeyihiin waxaanu arrintaana sheegaynaa inay xukuumaddu ka noqoto oo aanay sii buunbuunin oo aanay wax kaloo kicin iyo muran kale oo inagu bilaabma aanay gelin ay faraa ka qaado waayo qofku dee si unbay soo ilaalinaya haddii dowladda sharciga waa ilaalin weydo oo nabadgelyadiisa ay dowladda inaga wada mas-uulasha nabadgelyadeenna dee sidii kale waa madaxweynuhu u dhigmaa gudoomiyaasha xisbiyadu iyo madaxda sare xukuumaddeennu iyo dowladnimadeennu waxay leeyihiin maamuus iyo in la ilaaliyo waa ogtihiin gobolkan aynu ku nool lahay nabadgelyadeennu ta guduhu laga ilaalinayan maaha si kasta oo ay wax u dhici karaan in la ilaaliyo la dhowray u baahan yihiin marka waxaan leenahay xukuumadda uma baahnidin annana uma baahnin inaad kor u sii qaadaan arrimaha qaarkood waa muran nooc kale ah haddana ayna gelisaan inaad iska kaaya xigsiisaan dowladdaanu anagu idiin dhiibanay oo ay u qaadataan inay idinku leedihiin oo saa doontaan ka yeeli karaysaan waxaanu idin leenahay ka jooga dowladda waa noo shaqaysaan waxaad nagu ilaalinaysaan nidaamka waxaad nagu ilaalinaysaan sharciga waxay noo ilaalinaysaan nabadgelyada laakiin ha isu qaadanina inaynu laba kooxood oo cadowga nahay oo idinkuna dowladda leediin anaguna kuwii laga ilaalinayna waa qalataas caqligiinu ha shaqeeyo wax kaloo inagu sii abuura muran iyo buuq uma baahnin baan leeyahay aan xigmad aan ku wada shaqeyno dhammaanteen waxaan loo baahnay iyo inaan ku murmin askarta ilaalada gudoomiyaha xisbiga wadanina waxaan leenahay sideeda ha loo daayo